بسم الله الرحمن الرحيم مركل كلن طوعا ونكسنا ما نغيرت شرفت لكم حلقتنا كنا بندر ميديا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما نغيرت شرفت لكم حلقتنا كنا بندر ميديا وشنا لو تلقوا مدة الصومالي دنيا وأدي في بندر مركز بحال شغيسا مساكين تدي بعد تسون وحقوذك مغيا الله سبحانه وتعالى ينو كرجينا نعدك استوى ظلما وحقوذك مغيا الله سبحانه وتعالى وحق وصدح يو إن شاء الله تعالى ورجينا مرؤون مساكين تدي بعد تسون حق الله سبحانه وتعالى وصدح يي ومضي راح يستين إن شاء الله تعالى مرؤون عارك دونا وحال هر لو يري اضيق بعد الفرج ولاس كستبا وحكدن بيو فديت ايا كدن بيو ان شاء الله تعالى الله يوني كبرين ان كستو عد كستو ديباتيسن عليسك الله سبحانه وتعالى كو قادو انت كدي بحرنا ان ادي سو غدبنا برنامجكي شلي بحي قيبتي سلابات ان اوغو تلاغلي ان وحي غلينتا ولالينا سوماليت قاسه رير برادر او كغا هدلايا وخ خبط امده سومالي لو با ان لو قبطم وبحينايه ولالكينا غير قبا اها ان حسين حاج محمد نور او دغن dalka Switzerland ayaan barnaamijkiisa idin soo gudbinay qaybtii salaamada ayaan raaynaa idin soo gudbinay xaqiiqatan waa laga marmaan inaan wanaaga aanu ka shaqeyno waxa markasta aan ku celcelna wanaaga ayaan ka shaqeynaa xumaanta ayaan rabnaa wanaaga ayaan ka shaqeynaa tan waxa ka mid ah wanaaga lafaafiya ay ka mid tahay maxayel walaalkaaga markuu walaalka wax qabsado waxa loo baahan yahay in la garab istaago hadii aad gacanta ka kaalmay kartid gacanta ina ku kaalmaysid hadii aad gacanta awoodina in hadda hal aqalada garabka istaagto tirada alle ila wadso waad fiicanta walaalkay gheer qaar allah ku siiyay hore u dhaqaajina tirada hatta kalimatu tayyiba sadaqa ayu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri hadalka wanaagsan sadaqada iyo galeysa insha allah taala markasta aad raadida waxaan jecelaysaa inay walaalkeena barnaamijkiisa inaan qaybti islaamad ay idin soo gudbino oo ahaa barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan oo qeyri ah loogu talagalay umada dhibaateysan ee jooga ma Soomaaliya qeybisi kala duwan ee ha noqoto marka baraabe naal qoriyole afgooye illa idaafad magaalada muqdisho meelo badan ayuu wax ka qabtay walaalkayga insha allah waxa uu qabtay lama sheekeyn karo walaalkaygu wuxuu la magacbaxay barnaamij la yiraahdo iska day waxna ku darso xaqiiqatan iska day waxna ku darso wa era aad u culus badan oo lagu talagalay umada Soomaaliyeed waxna arag waxna ku darso kaliya arkine waxna ku darso ayuu leeyahay walaalkeena Xuseen waxa rajaynayaa hadii aad aragtid hawshan hadii aad aragtid inaad wax ku darsan doonto rajaynaa Xuseen daraad waxa idin soo gudbinay barnaamij gaar ah oo lagu talagalay inaan idin soo gaarsino oo waha wax qabadkii karfina la qeybiyay iyo masajid la bixiyay sadaqada jaariyada ahayd ayaana oo masajid la dhisay ayaa idin soo gudbinay haddana waxaan rabnaa inaan idin soo gudbino waxyaalaha tiyoti lamid ayaan rabnaa inaan idin soo gudbino oo asagana oo qabta Xuseen Xuseen barnaamijdiisa lama soo koobi karo aad iyo aad ay u fara badan yihiin waxaan rajaynayaa in badan Soomaaliyeed gaar ahaan reer banaadir inay ku dayan doonaan walaalkood ama garab istaagi doonaan ayaa rajaynayaa waxa laga marmaan ah walaalaha xil dhibaanada ah ee noo jooga garbaheena magaca reer banaadir matelaye in walaalkeena ay garab istaagaan oo xeer ka qayb qaataan ila nin muxsin ah wanaag sameeyay waxay ku qurux badantahay in la garab istaagayo ku qurux badantahay insha allah taala nin kasta walaal reer banaadir alla subhanahu wa taala waxa uu dhiibay inuu ka qayb qaato sadaqada maxay ila hadda bishan waxaa la gelayaa bishii qeyrka qabtay ee loogu talagalay ummada masaakiinta la kaalmeeyo walow sadaqada markasta ay furan tahay haddana bishan waa mudhaaf wa adhaaf way labalaaban tahay qeyrka markaad bixisaa subhanahu wa taala wuu ku labalaabayaa markasta daraadeed walaalaya muslimiin inta meel kasta oo jira waxaan ka codsanaynaa inaad sadaqada aad baxsataan aad garab istaagtaan walaalkaan khayrka qaba ee hoolaha uu qabanayo uu bixinayo oo ku taabsiinayo oo ku leeyahay iska arag waxna baxsi ku leeyahay insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad idinkana qaybtiina kaalinta aad ka qaadataan aan rajaynayaa waxa kaloo idin xasuusinayaa maalmahan waxaa la sameynayay walaalaha reer banaadir waxay sameynayeen barnaamij loogu talagalay ummada dhibaateysa in lagu wacyigeliyo ama dhaqaale lagu aruuro ayay sameynayeen waxaan rajaynayaa inaad idinkana ka qayb qaadan doontaan waxaan marka idin sheegaa isbuucan soo socda haddan maalinta hadda saadanba ah waxaan ku balansanaa zoom ayaa lagu balansan yahay oo lagu talagalay inaan walaalaha dhe walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaateysan in lacag lagu aruuriyo insha allah taala waxaad kana nagala socon doontaan qadkeena barteena facebook ama bender media ama facebook ayaad nagala socon doontaan si aad adigana wax ugu darsatid ama fikirkaaga taa waa muhiimada ayaan u saarantahay walaalaheena reer banaadir inaad kaalinta aad ka qaadatid sadaqadana aad qayb li waxaad ka qaadatid insha allah taala hadana insha allah taala waxaan rabnaa inaad isugu gudbino hadalka ay ku idinku dheereeyay qaybtii labaad walaalkayga hooli oo qabta insha allahu tacaala nala daawada waxaan rajaynayaa daawasha kaliya ma ahne walaalkay wuxuu ku leeyahay iska arag waxna baxsa ayuu ku leeyahay markaad fiirisid waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad la soo xiriiri doonto walaalkayga kheyr qaba ee hoolaha qabanaya Xuseen waxaan rajaynayaa inaad garab soo istaagi doontid walaalo badan ayaa dhibaateysan oo kaalmo u baahan jidkii loo marsiin lahaa ayaa allah subxaana wa tacaala noo furay insha allahu tacaala nala daawada Xuseen hawlaha uu qabtay dugsiyadii uu furay iyo hawlihii uu qabtay aanan raayday idin soo gudbino hadda waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij khaas ahaa dugsigii uu furay oo la dugsiga oo la magacbaxday madrasada Beer Waalideen ayaan rabnaa inaan idin soo gudbino iyo barnaamijyadii kale uu qabtay sadaqooyinkii kale ay baxsadeen nala daawada hadduu alla awood leh idmo daawasho wacan
مشكورة على استعمالها يا واكرم ما شاء الله. مشكورة يا واكرم الحمد لله. ما شاء الله إلهي غير كريم. الله يبارك فيك. مسلمين تكذب قاتل. مسلمين تكذب قاتل إلهي غير هسيو. مدرسة أليس نهضة كور واكرم. لو سرقور مدرسة نشا دولة إهد مدرسة لغتي إن شاء الله بالكريم حدنا ولي وإن سوينا ولا لهينا وحالي خبيو مسلمين تنستي آدم إستريسا خبيا الله حدنا كورا إن تسينا هدي الله إيمو سلام على كورا إن تسينا ولي واسع تعالي سبحان الله هاي هذا مت مبي مسالي رفت سلام رفتان الحمد لله واكنا مدرسة وسط وحن دوننا إن دمشقرو ولا لها مسلمين دكتي أوك قيم قاتن مدرسة بر الوالدين وحن سوينا دمشقرو ومدرسة سوينا الحمد لله خاص والغريتا حدنا وحن سوينا كر إن دمشقرتين إن شاء الله بالكريم ولا لها مسلمين تملك استقعنتوا أفرين وحكستوا أفرين إنك سوق قيم كلام من بنى مسجد بنى الله بيت في الجنة الحمد لله جنة الله سقيست كغيب قال إن أكسوهم قلت إن روا قام فورن يوحيلا سيدم كسوه ويننا ولا لهنا مسلمين تملك استأجوكتهم وإذن باهن هاي مدرسة والدين وإذن باهني ولا لهنا وإذن باهني مركز تواك غيب قال جرت حدنا وحيد سوينا سري أك غيب قال جرت هنا هو غيب قال تنا سوينا لما يصير كان جنبيس كان ودم وحن ودم ديار واي ما شاء الله وحي كلا دمن ولا لها مسلمين تا ملك استئي جوا وكسوجينا هدي الله إدمه أنت لو أكنا وعربنا قلاليال يو ملك كمبيوتر قلاليال يو ملك كمبيوتر وحلو برتنا كسبحنا ربنا إن شاء الله بالكريم وحيرا نودمن دمشق إن شاء الله بالكريم ننكستو أو مسلمنا ولا الملك استجو قام فورا أن كسودويننا كسوقين قنت إذن كإذن بحنا ولا لهين أنا جن وحوا أنت أجري حسنات هدين كسعدو وحال يري محي هيت حديثكم حوايا داووا مرضاتكم بصدقة قفك جيران كداوية صدقة دا ما شاء الله صدقة دا دافع البلاوية صدقة صدقة ننكي بحصدو إن شاء الله بالكريم واسوينا وإذن سوينا مركز وإذن سوينا إذن كإذن باحنا قعما فوراً كي شمين دا كغيب غادة كرو كي ألواح كغيب غادة كرو كي ترنيت كغيب غادة كرو كي واح كغيب غادة كرو خيب كستنا وإذن سو قلنينا هدي الله إدمو qayb kastana waa idin soo gelinaynaa qiimaha ku fadhiya shameentada iyo waxyaalahaas nin kasta wixii ka qayb qaadan karo waxa alla wixii loo baahan yahay bulukeet aan naqdo waxa naqdo waa la soo gelinaya insha allah bil karim walaalahaana waa idin sugeena ee maxay ahayd ee aniga insha allah bil karim hadii alla idmo ma sha allah safarkiin ku imid alhamdulillah walaalaha badan waa ka soo qayb qaadeen aadi aadi u mahadsanyahay ilaahay ajri hasanaat ha kasiyo wixii baxsadeen ki masajidka kuwi karfanka bixiyeen kuwi kale wax kasta oo bixiyeen kuwi sadaqada bixiyeen kuwi walaalaha kale tabaalaysan ay kalmay aad iyo aad u mahadsanyiin markastana waa idin sugeyna saasaa laga rabaa insha allah bil karim hadirtan waxa idin tusina masajid ka qaybtiis dambe idin tusina hadii allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadka aad u raadana waa kana markii hore mintaar ma lahayn haddana mintaar la sameeyo oo jeedin mintaar leeyahay waa kana insha allah bil karim ilaahay khair ha ka dhigo samaacadiisi min daarada koray saarantahay waa hojeedin haddana waxaan rabnaa qab masjid turkis inaan dugsi ka sameynaan jecelnaa haddii alla idmo waa idin soo gudbinaynaa xulka uu ku fadhiyo waxa uu kura fadhiyo nin alla qof alla qofkii muslima walaala ka qayb qaadan karo waa arkina insha allah bilkariim haddana waxaan tusinaa masaajidka kaal korantaa alhamdulillah hadda waxaan dhaxtaagnaa masaajid aan marmaran dhaxtaagnaay muslimiinta dayacta iska qayb qaadan aad iyo aad u mahadsanyahay masaajidkiina waa dhamaad wixiina waa dhamaad alhamdulillah ilaahay khair ha ka dhigo walaalaha ka qayb qaateen ilaahay khair ha ka dhigo haddana waxaan sugeynaa hadii ilaahay idmo kor waxaan rabnaa inaan ka dhisno kor dugsi inaan ka dhisnaa rabnaa hadii ilaahay insha allah bilkariim waa idin tusina qaybta korna waa idin tusina hadii ilaahay idmo madrasada turkis waa amar mara wixii kalena waa idin soo gudbinaynaa hadii ilaahay idmo maasha allah madrasada masaajidka ujeedin waa kana maasha allah waqtigii hore saas ugu weyneen haddana maasha allah dhul weyn waa ujeedin sugeyna masaajidka muslimiinta ka qayb qaadi ilaahay khayr ha siiyo markastana waa idin sugeynaa man bana masjidun bana allahu baytul fi jannah meheno
الحمد لله لله من بنى مسجدا لله من بنى مسجدا لله بنى الله بنى الله بيت في الجنه guru janna da kalista inshallah abdul karim ay suugina kanti kora ay suugina ko tan aqalna ha bakana muskul hisi da hakka wal law muskul ish ala adu sabay law may mas iman awun wa nujugam karila si mashallah masajid ko wakana koran saran nahay tabaqis koran sarna meesha wa harbna duksi inaan ka digna hadi illa ilahi idma qaybta wa way qaybti duksi laga digilay min dara waqtana mashallah min dara waqtana walaala wa sugina meeshan ina bulukit meeshan ina bulukit lu kiryal rawa hadi ilahi idma iyo tarnid in la saara hadi ilahi idma waqana wa arka haysin oo jidin meeshan tarnida bulukit lu kiya tarnida la saara illa haqa wa suuna hadi ilahi idma madrasa illa ilm masajid ma duksi illa gadal wa suuna hadi ilahi idma walaala muslimin ta markas tu wa sugina inay ka xeeb qaataan inay ka xeeb qaataan wa sugina insha Allah ajr masajid ka abir kisa inta isku kiya meesha gacanta saarna isku kiya insha Allah bil karim wa kana hadda meesha oo waxa meesha waxa maray bondadi oo masajid isku xiray si way bondada masajid isku xiray si way wa kana bondada oo jidin iyo tarnid in la saara hadii ilaahay idmo wa kana wa arka haysin oo jidin meeshan tarnida bulukita lu kaa tarnida la saara illa haqa wa suuna hadii ilaahay idmo madrasa illa ilm masajid ma duksi illa gadal wa suuna hadii ilaahay idmo walaala muslimin ta markas tu wa sugina inay ka xeeb qaataan inay ka xeeb qaataan wa sugina insha Allah ajr kan ninka saaqaqa masajid ka abir kisa inta isku kiya meesha gacanta saarna isku kiya insha Allah bil karim wa kana hadda meesha oo waxa meesha waxa maray bondadi oo masajid isku xiray si way bondada masajid isku xiray si way wa kana bondada oo jeedin bondada meesha oo masajid isku xiray alxamdulillah haddana wa kana qaybti kale oo hadda idin tusay way oo korso mareen alxamdulillah wa kana meeshaan waxa way meeshii madrasada laga dhigay madrasada birrul waalidiin dugsigana birr bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxaan joogaa markaan joogaa madrasada birrul waalidiin aan joogaa xeebta computerka aan joogaa iyo science waxaan la joogaa macallin aanis aan la joogaa wixii warbixin asaasi doona hadii ilaahay idmo macallin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام يا دمار ولا لها مسلمين لا من الله يجوزان وحيث السلام يا دمار السلام ورسولك عليه الصلاة والسلام ويجب السلام وتحدين وحاكة الله نايو محبة وجعل صلاة والسلام ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام كدير maanta aan joogo waalidkeena xuseen oo magaca maaliyad dabka smiter line wuxuu iskuulka birrul waalidiin uu imaadeen oo booqda axbaasha warbixin oo ka qaado macalimiinta madrasada birrul waalidiin waxaa lagu soo kordhiyey barashada kombyuutarka qaybihiisa kala duwan iyo barashada cilmiga caafimaadka iyo barashada luqada qalaad sida ingiliishka carabiga soomaaliga iyo luqada turkiya waxaa intaasi diyaar inuu ka macallimiin oo khibrad u leh runaantii ardayda waxaan barnaa waxyaalo kala duwan sida computerka hadana example aan tusaale in soo qaato ardayda waxaan siinaa basic computer risk markii soo kii maaraan kadibna waxaan barnaa wax yaraado microsoft office sida wordka excelka sida operationka kadibna waxaan ardayda waxaan siinaa step ku xidhan waxyaalo graphic design courses في الدنيا runaantii iskoolka si habsan leh ay u socotaa waxaan diinayaa waalidiinta magaalada joogaa muhiimka ay leedahay iskoolka waxa la yiraahdaa birrul waalidiin goobdu ayaa la aasaasay insha Allah inta aan la shaqeeyo salaamu alaykum waxaana 10 dinaa how to change sida loo bislo date taariikhda and time iyo waqtiga marka waqtiga taariikhda aad bedelayso computerka qalabka kuwaada marmar waxaad aadaysaa click start menu aadaysaa kadibna waxaad dooranaysaa number lama choose settings waxaad qaybta farsamada markaad aadid kadibna waxaad dooranaysaa select time waqtiga and language
هي اللغه دا خير تاس مركات عادل كنتي راح في هذه الساعه اون ذا دان اون ذا داي اند تايم دان بوكس خير تا وقت التاريخ اما صندوق وقت التاريخ راح بدور النساء تشنج دان اند تايم بسم الله الرحمن الرحيم هذا هو حندوا خيبت الأوبرتو عربية إنجليزية إيه سومالية معلم بادي أنا لدوا أصلا نشر كدونا إن شاء الله بالكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوتي المسلمين في كل مكان. السلام كديف طلبت على محمد صوت وقضي الوالد حسين حاجي كديف وهنا بدرسه تاريخ هاي لواطة إنشان ديسمبر أوسط في لواطة كان انتا سلامي يا عمان النساء اسكولك بر الوالدين وهو هاجري عمقل دوكسي وحن كسوكر بني مادوين يو كمبيوتر في عاكمات نحن كسوكر بني اسبوعي وحن بقلا روما هنا ما شاء الله أبديدا أبديدا واي وأبديد مستقبلك وعندت طول المحشر لها واي ما شاء الله وحن بقى ما بدا عربيكا هي ما بدا صوماليا هي سابتا انجليش احنا يو هدن او مر انا بدي اعرف انها حسب عن السيرة وسيرة وكذا conversation وهذا الشيء كيسي تعرف لو حتى يغلب دان لغات الشن ديسمبر لغات كنتي لغات good afternoon غلب ونكسن Good afternoon to Sido Kalet Jalab Wanaksan. How many directions are there? Imisa Jihuin, Imisa Timbalun Ayajro. There are four directions. Wahajro, Afar Jiho, Imisa Afar Timbalun Ayajro. What are they? Mahikalihin. They are Mahikalihin. North wa Wukui, East wa Bari, West wa Galbet, and South wa Konfu. أنا وحنا جونا أحمد شرف علمي أو فيديو خير تعرف ماتك أحمد ماتك بومشة وفونا من الحمد لله وحنا درسي قاعد بحسن إنا حوجا شرحات نقصي سعر ماتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين طيب تعرف حوالي وخير تعرف ماتك مدرسة بير الوالدين أخير تعرف ماتك ما حبرنا عرف ماتك وعكمات وقيت كواد وفرس إيد واي وهذا هو كورس ومدو عددا أهواي وكورس ومدو عددنا كورساس مكلمة يانا ومكاس شهادة ورسونا مركا فرس إيد كنا وحواي ومدد أبو رئيسو عكمات وخفك كو وبلعونا لأن ما دلان رح يتشيكيني سامك خفك مكو قلتو أما خفك محنكور هذا مكو مرقدو iyo accidentiska ama shilalka ka dhacay inta badan bulshada ama guriga ka dhacay bulshada oo kale bulshada jabniinka ama qofka guriga duraayo faleebada waxyaalahaas dhan marka ilmaha ama dadka kale laga dhisayaa si ay maxaa ku leedahay caafimaadka hore u sii socdaan marka qaybtan waa qaybta caafimaadka ilaa iyo jeer marka saanaan ku bixinaa sabuuradan ku bixinaa mararka qaar marka xanshooyin aan u qaybinaayo markaas su'aalooyin aan ugu diyaa intaan cashirka la siin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويران كورس هذا. أو شهادة قادرين. ويران هو كورس هذا يحب تلقى لنا لوبيل. أما لوبيل دي بس عيلة لوبيل مركزينه بس كلا وحواي إنه شاف قادرنا يعني براتكو. براتك دي أو شو كان السلام. بس أنت حانات كنا محاول تلقى لنا إن عم بقادم أورا الآن سؤال عن الدين أنت كذي هذا براتك الآن إيه جاي شو مايا. سلاس لك خلينا نسكت. دينا تكسين.
حسين حاجي محمد نور او اها ولال خير قباه دغه دلك سويسرلاند انت ان برنامج كان كوسو غبغبين هدو علاود ادمو وحرجينا يا ان اد كقيب قادان دونتا هدو علاود ادمو وبرنامج لوغو تلغلي امه الصوماليه ميل كاستو ان لوغو وحاي غليو وانا غلو قبطو اي ديباتوينك اي هاشتاغ كا دولميغا لدولمينا علاسك لوغو قادو هدو علاود ادمو انت ان برنامج كان كوسو غبغبين يا وحمر كاست ديارونا ان انو هدي بندر ميدين نهي ان ان كشقين وناغا كشقين ولالين خير كقوان هولا اي قبطان ان امه الصوماليه ان اوسو بندغنو امدنا ايغان كقيب قاتان او وحكو درسان اي رجينا ان شاء الله على برنامج انت ايا كسو غبغبينا دو علا ودمو ولكن محمد حاج امين ديك لا سو هادلايا دلك نيدرلاند مغالدنا اي ميقن او ايدين له مالنت هايدين قرحمداتو حبيك هايدين وعنادو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.